Kismaayo ama Jubaland aad badan iyo dakal badan way ka tirsadaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubaland qasatan magaalada madaxda ku meelgaarka ee Kismaayo waxaana raisul wasaare dib badan baa ka horreeyay inta timidna isbeddel badan baa muuqdo waxaan ku soo dhaweyneynaa waxaan ku soo dhaweyneynaana waa isbeddelka iyo waxqabadka muuqda eed ka qabatay halkankii doorashada waxaan ku leenahay sii wad soo dhawow insha Allah waana ku kulmi doonaa.